بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت قبت أي مشونا وحوي تولد جربيس ورنتي أنا قبل أو ناي راشن بحن وأنا هلكم كسين إنه بقولي تبون قيس وناس عندنا مدة تدوي برادة إلا مدافر برادة إن شاء الله بإذن الله كريم وحنا ويان كل يوم ما هتبون تولد أو كوريكسن أريون أيام قبل أو نساك هذان قولها واحد كشيء روح أكمله بسم الله الرحمن الرحيم قول عضي هنا قوحة سلح لي كون براها بلق بلق شباقة تولوين كمان تلقى برا ويا لباتين تولو داد كمان تلقى فاشين كسين أنا وحي كبلين كون يلح بقول وقف رمتي فاشين كانت أركيسان وراشين كي ودنكا laba waxba waanu istul saarnay in laga iibsado ganacsatada Soomaaliland si ay lacagtu u gasho dalkeena waan raashinkii gabadhii Misir ka laga keenay Brazil ama Mareykan boqol oo dheeraadka dollar ku caysay waan ka deynay qof kasta wuxuu helayaa qoys kasta oo ka kooban lix qof waa saliidii dadkii si aad ku arkaan halkan dadkuna aad bay ugu qanacsan yihiin waa barnaamij cusub oo aan bilaabnay intii aan imi xafiiska dadka iminka guud ahaan tiradooda aan wax gaarsiinay 40,000 oo qoys way ka badan qoys kastaana uu lix qof ka kooban yahay run ahaantii abaartu way sii adkaanaysaa ilaahay subxaana wa tacaala ilaahu baa naga saari kara ka dowlad ahaan maana yaraysan runtii had iyo habeenba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa lagu daba jooga ka warhaynta dadka laakiin aafadu way sii weyntay sida imika sheegayaan saadaasha hawadu ilaahay kama dhigo laakiin waxa leeyahay roobku wuu yaraanayaa haddii abril uu roob wanaagsan dii waayana waxaa laga baqayaa macaluul ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay naga jabiyo bismillaahi kariim sidaa aad arkaysaan dadku way baahan yihiin imika lafteeda in tirada loo kordhiyo degmadan waa muhiim because dadkii iyaguna ku dhaweeya ku soo jabay waana 20 tuulo eeriyadana waa mid walba 100 oo dheeraada wixii kale faafayna hadhowna insha Allah gabaal barku sheegi insha Allah